waxay idin kala soo hadlayaa magaalada Gumeys oo in ka badan 8 kilometer galbeed ka xigta magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. magaaladan iyo magaalooyin kale oo ku yaala laamigan way ka mid tahay Samakaab, Canjiid, Arcade iyo kuwa kale ilaa goobta cadde maraaga laga soo bilaabo maanta. waxa Soomaaliland kala wareegay xoogaga SSC Khaatumo iyagoo sidoo kale maamulka iyo ismada dhaqanka ay soo bandhigeen maxaabiis kala duwan oo ay ku jiraan taliyaal uu ka mid yahay Faisal Cabdi Bootan iyo sidoo kale gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka. waxa xusid mudan in magaaladan ay wax ka yar 10 km u jirto magaalada Oog oo hadda meel ka soo kaysa ama agagaarkeeda isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo xoogaga SSC Khaatumo. Oog wax xigta Caynaba iyo Burco, taas oo ka dhigan in SSC ay ku sugan tahay deegaanadeedii, Soomaaliland ay ku sugan tahay kuweedii. dabcan wararka ka soo kordha iyo waxyaabaha soo kordha ayaa halka idin kala socodsiin doonaa. maamulka SSC garaadadu waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin dhulkoodii, isla markaasna ay maxaabiista iyo dadka kaleba ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan.